aniga saas la hadalka waxa laga yaabaa hadii dhageystaan in yiraahay ninkan xadul mahatu galay faqashin iyo ma habar daaroor ashabsa habal dul mahata dhashimsa aniga wallahi billahi taala ila soomaali aan xawaalay inuu maba gelin meeliga ma gelin nama ay kasoo kacay hargeysa allah saanood qabsaday aw wuxuu leeyahay ingiriiskaasi aasu dadkiisi juf uga dhigay kuwii lahaa nal talyaa baalkii ingiriis bale anaga lahay juf ku noqday soomaaliyaana dhahay guulugo ma dhihin soomaaliyaana waxaad u leedihiin ruuxa loogu gooyohaa aa isbitaalada loogu dubiyohaa ceelasha loogu gubohaa miristoona lagu laayohayaa waa lagu qaxiyohayaa taangiyaala la soo kordhigtay ninka saas yeela wuxuu adduunkan u sheega soomaaliyana hadday u tagto u sheega waxashaale dowladdii soomaaliya lagu samaysa ma taqaanin taangiyaashaani dadkii shacab hay la dhacday u leeh soomaaliya daba warkeen haygu sheegin uu leeh wixii lagu sameeyey dadkii ogaayey dadkii wuxuu sheegaa dhegaystaa inay dhegaystaan ku qasban yihiin ilaa dhibaato uu sheegto waaya taangiyaashii laftigoodii oon kuwo kale ahayn oo uu soo qaatay oo nima qabiilahoo meel degalo u leeh soomaaliyaana ma dhihi kartiin haddaad tiraahiinna taangiga oo ka noo dhexe war maa ingiriis nimaka meesha laysku haysto nimaka degano ingiriisay ka diideen inuu ku xukumo ingiriiska dhulka uu la siiyey ilayhi nimakaanka ta ingiriisaa dhulle haddau dhul leeyah uu fiican yahay xaasiga loo haysan soomaaliyu qabiil qabiilay kala tahay deegaanay kala leedahay heshiisayna iskula joogta nimakii qabiil ayagoo qabiilaya isku tegaya waxaan anugu kuma jurnana hal qofoo ku dili karaa ma jiro dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii shabaab uu samaynaya ama uu soomaaliya ku samaynaya walaa ka xunaa soomaaliya meesha lagula sameeyohaa magacii soomaaliyeed waxaa u sheegan diinaa lagula sameeyohaya qof kastoo soomaaliya waxay ka geysan kartaa ka geysan aw culummadii islaamka oo diinta islaamka yaqiin awday awen aadu dowladdii soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda soomaaliyeed haysato loo dhiibtaa oo magaciina dadka lagu gumaada ninkii berga waxaas raalli ka noqda oo fiirsada waxaan hubaa in biri lagu samaynaa qolo ku samaydaba ciddaan ka dhiidhin oo waxaas diidin oo uurka ka nicin oon afka ka nicin oo ficil hadday ka geysan karta aan ka geysan cid ku samaydaba in ayadana lagu samaynaa waa hubaa adigana waxaad leedihiin xaqaad ku taagantiina waa laydin dulmiyo uhaayaa kiinii dhitana ilaahay janna ha geliyo kiinii noolna ilaahay sharaf ha siiyo labadaas qodobna inaan dagaalkaas ka idhaahan raba kuwa meesha dadka ku laaynaa oo taangiyaasha la dhacaana war ilaahay aad ugu dhaarsheen dhulkaa ingiriis ma lehe nimanka degan oo dhul hatiyo faqashin yaa lehe waxaynan rabin laguma qasbi karee faraha ka qaada dadkiinana ha ku laaynaha iyagana ha laaynahe aniga muga saas leh dadka waxaa laga yaabaa hadday dhegaystaan in yiraahay ninkan xadhul mahatu galay faqashin iyo ma habar daaroor ashabsa habal dhul mahataa dhashimsa aniga wallaahi billahi taala ilaa soomaali aan xawaalay inuu maba gelin meeliga ma gelin laakiin waxaas inay xun yihiin aan sheego ahaa wixii ga quseeyana waa ka geysan raba oo ka geysan kara waaya aadaad u mahadsantihiin muddaa qoraxdaa taagneedeen.